daawadayaal kuma rabna in aan sheegno hadda may ku sugana een diri Pennsylvania mana afkayna may fuuliya een Columbus Ohio maanta inta ay iska gabe aktarada Banllywood walaan hadda suku dhawaada ninkan arqoyta maywa aktar zuuka way si failin ka saasan diyaarna mayn ee inuu suku qayb galo shirka Soomaali Bank ninkan afka tabtarado ee gees heri aan aktar muddin way aktar malayn usana mayna diyaar ngaa shirka Soomaali Bank ina ka galo kaas si failin ka saasan mudan junior filin shakiisha nay way salaada la leeyahay usana may diyaar ngaa inuu suku qayb galo shirka Soomaali Bank Hey! Yeah.